waxa ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu maray asagoo saxaabada la socda ayaa laba saxaabada kamid ah ayaa nin saxaabi ah nin bay wax ka sheegeen markaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cabaar markuu la socday saxaabada ayaa waxay soo gaareen dameer baktiyay bay ku yimaadeen inta dameerkii baktiyay ay lugti intuu bararay lugta maartay kor u qaaday ay u yimaadeen maartay oo fuuray yaani markaasuu nabigu labada nin wuxuu ku yiri kula min hada dameerka kan kauna ayuu rasuulku ku yiri calayhi salaatu wasalaam aw hebel iyo hebel waa kan ilaahay rasuulkiisa markaasuu nabigu wuxuu ku yiri kula min hada dameerka kan baktiyay nabigu wax kauna ayuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam labadii saxaabi arintaasi aad bay uga nixisay markaasay yiraahdeen ya rasuul allah jiifatu himaarin ya rasuul allah biiraadeen waa dameer baktiyay sidee baan u cunaynaa ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam markaasuu rasuulku wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam famaniltuma min akhiikuma anifan sharrun min hada walaalkiin kol dhaweed waxaad ka gaarteen iyo xantaad xamateen ayaa ka shar badan buuri nabigu dameerkan baktiyay ee fuuray ee uray ee la cuno rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam dameer buu nabigu ayuu ku shabahay xantii la xantay ninka muuminka ah saxaabiga laakiin quraanku wuxuu kala sheegay oo ilaahay ku tilmaamay xantu inay tahay qofka oo baktiyay laftigiisa oo la cuno ama qofka oo dhintay in la cuno إلى جل وعلا قرآنك وحكوليه يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه إلى جل وعلا وحوليه هدتك إله الرميو اجتنبوا كفوا هذا كثيرا إن فربضا أو من الظن ملذا كمده asalku xani waxay ka bilaabataa malo ay ka bilaabataa inta ugu badan in badan oo kamid ah qofka inuu ka shakiyo inuu ma garanaysa maleeyo ka bacdi waxa ka dhasha cudurka malada ah inuu daba galo qofka maarta inna kathiran min adh-dhann ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm markaas ilaahi wala tajassasu hays barbarinina hays jaajusinina qofka looma diran qofka kale asagu maartay malaa'iktii loo soo diray maaha raqiib maaha atiid loo soo diray maaha waxa loo baahan qofka inuu ilaahay u daayo subhanahu wa ta'ala ilaahay baa garanaya laakiin maartay dabagalka bini'aadamka la dabagalo arimahooda la barbaaro waxa ka dhalanaya xanta ayaa ka dhalanaysa wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ilaahay wuxuu leeyahay qaarkiina kale yuusan xamanin xan baa ka dhalanaysa maartay dabagalka xantu rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulka naga wuxuu saxaabada weydiiyay xan waxa la yiraahdo ma garanaysid markaasuu rasuulku wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam waxa yiraahdo waa walaalka oo maartay laga sheego been laga sheego markaasuu nabigu ma xan ma taas buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam ma garanaysa waa walaalka oo laga sheego wuxuu san raali ka ahayn walaalka oo la dacaayadeeyo oo ma garanaysa dacaayad lagu furo oo wuxuu san raali ka ahayn laga sheego asagoo kula joogin buu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam ذكر العيب بظهر الغيب بالغمات قفك او مارتي ولو قفكاسي علامه هيشو او مارتي علامه هيشو افكا وا كدعدا xantu adinkana waa ka dhacda nabigeena calayhi salaatu wasalaam Aisha bint Abu Bakr oo la joogta ayaa waxa weeyaan haweenkii la qabay badana haweenka la isla qabaa way isxantaan ama waxba iska sheegaan markaas waxa weeyaan Safiyay maartay ay tilmaantay tir way gaabantahay gacantay ku tilmaantay markaasuu rasuulku ku yiri calayhi salaatu wasalaam maartay xanta samaysay hadii badweynta lagu daro biyahooda waxa weeyaan waa qurmin lahaayeen buu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam dabiga ay leedahay arintaas gacanta ay ku tilmaantay ma taakada laakiin fiika min safiyati hakada baytiri marka afkuna wuu noqdaa adunkuna waa noqdaa qofkuna inay been tahay ma waxa laga sheego hadii qofka lagu xanto wax beena taas waa baab kale ma garanaysa waa buhtaan iyo isman mubin bay noqonaysaa laakiin xanta oo kabaa'irta kamida ee qofku faasiqa uu ku noqdo qofka dadka xanta oo maatay yaqtaab الناس كثيرا xanta waa faasiq weeyaan kabaa'iru dunub bay kamid tahay wuxuu kamid dadka marqaatigooda aan la aqbalin buu kamid yahay dambi weyn qiyaamada leh ilaahay jalla wa ala wuxuu leeyahay hays xamanina وعويا قفك haduu xanto ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhi mayta
qofkin miyuu jecel yahay walaalkii hilibkiisa asagoo dhintay inuu cuno buu leeyahay maadaama uu san kula jooginin maadaama uu ka maqan yahay waxa weeyaan qofkan hilibkiisa baad cunaysaa hilibkiisa cunaysaa